kulanti waxaan saaxiibayaal ku soo dhawaada warkeena Jeneralka Libaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah farmaajo oo ciidan la tagaya xarunta baarlamaanka ayaa xil la dhaarinayo maxaa ka jira in Xasan Sheekh uu xulo falan noqonayo Israa'iil ciidamada xoogga dalka oo muujiyay awooddooda Siciidani oo diyaarinaya qorshe lagu fashilinayo hoggaanka Xasan Sheekh iyo faahfaahin ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeena Jeneralka Libaaxyada geeska ugu horeyna nida xasuusiya inaad subscribe saarataan jeneralkeena haddii aad nagu cusubtiin sidoo kale like saar muuqaalka saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo ka soo hadli kara dhammaan qodobada warkeena waa hagaag saaxiibayaal faahfaahinta warkeena haddii aan u gudagalno farmaajo ayaa ciidan waxa uu la tagayaa xarunta baarlamaanka maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya oo 5 sano soo hogaaminayay dalka ayaa isagu waxa uu ciidan fara badan oo ilaaladiisa ah la tagayaa xarunta baarlamaanka arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maha salaatan iyo markii loo dhiibay xilka hay-adda nabad sugidda uu isagu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ka dhexwaday magaalada Muqdisho iyadoo uu ku beegsanayay xubnihii dowladdii hore ee la soo shaqeynayay maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo faad yaasiin kulanajiis iyo xubno kale ayaana qayb ka ahaa maha salaad kuwa uu beegsanayay kadib ficiladii dhacay farmaajo oo garab keelayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada qaar ayaa waxa uu sare u qaaday sugidda amnigiisa ciidamo fara badan hub iyo gaadiid dagaal ayuu la soo wareegay maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo taasi oo ka sii dhigtay inuu adkaado amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo ansixiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa jiray sharci isagu dalka ku soo biiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna ahaa in madaxweynaha haddii xilka uu ka dhaco uu noqonayo xildhibaan aan dhicin weligiisa 77% uu qaadanayo mushaarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqday madaxweynihii u horeeyay ee dhaqangeliya waxa uuna noqday xildhibaan isagu aanan dhicin tan iyo noloshiisa maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo xiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu qayb ka noqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee iyagu dhaqangeliyay qodobkaasi Aadan Madoobe ayaana wada dhaqdhaqaaq uu ku soo buuxinayo kuraasta weli ka dhiman baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu qayb ka yahay kursigii lagu soo doortay Faad Yaasiin oo si sharci darro ay ku hor istaageen guddigii gumeelgaarka ahaa ee doorashooyinka dadban Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay kursigii Faad Yaasiin isagoo sheegay in la soo buuxin doono waxaana Faad fursad u haystaa inuu dib ugu tartamo kursigaasi walow hore uu guuleystay si daacadana kursigaasi loogu tartamay balse waxaa jirtay in Roblo oo kaashanaya guddiga doorashooyinka uu ka hor istaagay Faad Yaasiin kursigaasi waxaa jira warar sheegayay in maha salaad iyo kooxdiisa haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo halkaasi uu ka dhalan karo dagaal iyadoo farmaajo ciidamadiisa haatan ay qabaan feejignaan iyo digniin xoogan oo ku aadan inay sare u qaadaan sugidda amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan maha salaad uu ka dhexwaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana jirtay falal ka soo horjeeday amni darada oo tilmaamaysay mas-uuliyad darro oo maha salaad uu ku dhaqaaqay xildhibaanka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu u loogay cadowga isaga oo ka dhigay ilaaladiisii nabad sugidda ahayd ee xildhibaankaasi la socotay iyadoo weli booliiska Soomaaliyeed ee dastuurka uu siiyey inay ilaaliyaan amnigiisa aan lagu soo wareejin midaasina waxa ay ka dhigtay in kulanajis saacado uu ahaa ilaala la'aan waxayna u sahli kartay cadowga inay si fudud ku helaan maha salaad oo isagu lala xiriiriyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab ayaa waxa uu sameynayay falal siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood uu ugu loogayay cadowga amnigooda ilaaladaasi ayaa mar waliba qaranka waxa uu qoraa xubnaha xilal culus ka soo qabta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasiba ka haya waxaana loogu talagalay in laga difaaco cadowgooda maha salaad mas-uuliyad darro iyo sidoo kale falal iyagu ka soo horjeeda amniga iyo xasiloonida ayuu ku dhaqaaqayay tan iyo markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA arrintaasina khubaro ka faallooda amniga ayaa waxay ku tilmaameen in maha salaad ay ku kalifeyso aqoon darro dhanka nabad sugidii iyo sidoo kale amniga ah oo haysata qaybii hore warkeena ayaan ku gudi jirnaa saaxiibyaal qodobadeena kale haddii aan si aan baqaadno waxaa jira warar soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xulo falan noqonayo Israa'iil tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo tariyay waddamada casuumaadda uu ka helayo iyo kuba iyaga doonayay inay xulo falan noqdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Kenya iyo waddamo kale oo iyagu siyaasad ahaan ay kala tagsanayeen maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo Soomaalidaba ayuu soo dhaweystay haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxaana soo ifbaxay warar sheegayay inuu isagu casuumaad ka helay sidoo kalena
oo xulafala noqonayo Israa'iil. Israa'iil ayaa Islaamka dhankooda waxa ay ka tahay xaq jir maadaama dhul muslimiin ah ay si xoog ah ku qabsatay xasuuqyana ay ka geysato Falastiin. Islaamka ayaa aad u neceb Israa'iiliyiinta, waxayna inta badan garab siiyaan waddanka Falastiin. Iyadoo taasi ay jirta haddana dowladaha Islaamka ayaa qaarkood waxay xulafo la sameystaan Israa'iil iyagoo eegaya danaha siyaasadeed iyo midka shaqsiyadeed. Wadamada iyagu aadka u taageera Israa'iil haatan waxaa qayb ka wadamada Khaliijka Carabta oo Imaaraadka ugu horreeya iyo Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayay inuu xulafo la noqonayo Israa'iil, waxaana midaasi ka dambeysay ayaa la leeyahay xiriirka wanaagsanaa uu la sameeyay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa aad ugu dhow Israa'iil, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in Imaaraadka ay u dumeen in Xasan Sheekh uu xulafo la noqdo Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay doonaysay inay dhaqdhaqaaq xoogan ku dhex yeelato gudaha Afrika, qorsheeda fog ayaana ah inay noqoto waddan quwad leh oo saameyn ku yeesha qaaradaha dunida sida Mareykanka, Ruushka iyo waddamada ugu xoogga badan caalamka. Soomaaliya ayaa goob istaraatiiji ah kaga taala qaaradda Afrika, waxayna dhacdaa marin iyadu muhiim u ah guud ahaan caalamka oo dhanka badda ah. Waddamada caalamka sababta ay muhiimadda ugu weyn Soomaaliya u siiyaan ayaana ah meesha ay ku taalo oo ah goob aad istaraatiiji u ah, waxayna dhacdaa badweynta Hindiya iyadoo dhanka kala saaran badda cas oo iyadu isku xirta badweynta Hindiya Atlantic. Marinkaasi ayaana ah halka ugu badan ay isticmaalaan maraakiibta caalamka. Waddankii ka sameysta saldhig militarina waxa uu dhaqdhaqaaq ciidan ku dhex yeelan karaa guud ahaan dunida, isagoo halkaasi ka maamuli kara maraakiibtiisa amnigoodana ku sugan kara, sidoo kalena qalqalgelin kara amniga maraakiibta waddamada markaasi ay ishayaan. Fila Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay iska fogeysay wararkii sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu xulafo la noqonayo Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaana beeniyay hadal hayn ka dhalatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wuxuu beeniyay inuu jiray safar qastoodi ah oo madaxda Soomaaliyeed ay ku tageen Israa'iil oo ay Soomaaliya la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Israa'iil ma Imaaraadka ayay ku dhex taallaa maya, maadaama aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Haddii la toga xataa wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekeed booqashadooda dalka Imaaraadka, isla markaana uusan jirin qorshe safar qarsoodi ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay soo baxeen warar si weyn ugu faafay baraha bulshada, kaasi oo la xiriiray in madaxdii Soomaaliyeed ee u safartay Imaaraadka ay safar qarsoodi ah ugu sii gudbeen Israa'iil. Hadalaynta ayaa timid kadib markii safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayay uu qaatay maalmo dheeraad ah aan markii hore qorshaha ugu jirin, taasi oo sida la ogaaday markii dambe keentay in xubno ka mid ah wafdiga laga helay coronavirus. Shacabka Soomaaliyeed badi waxay shaki weyn ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u soo hogaamiyo waddamo dana fara badan aan ka lahayn Soomaaliya, wax faa'iido ahna aan ugu jirin xiriirada ay la soo sameeyaan. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ah waddamada aan si aad ah looga fiirsan xiriirka siyaasadeed ee lala sameynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar waliba soo dhaweysta waddanka isku taga Imaaraadka Carabta oo dana waaweyn aysan ku qabin dalkeena Soomaaliya inay ka shaqeyso hurinta khilaafaadka iyo burburinta dhaqaalaheena mooye. Qaybihii dambe ee warkeen ayaan ku gudjirnaa saaxiibayaal, waxaa sare u sii kacaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo maalmihii u dambeeyay ay ku guuleysanayeen howlgallo ay ka sameeyeen guud ahaan gobollada dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo iyagu isugu jiray danab iyo gorgor, ayaa howlgallo looga soo horjeeday Al-Shabaab waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Gobollada si aad ah ciidankan ay ugu howlgaleen waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Gedo iyo sidoo kale gobollada kale ee iyagu dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Tani markii Al-Shabaab ay sheegeen inay aad u awood badan yihiin, sidoo kalena ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan Soomaaliya, ayna sugayaan inta ay baxayaan ciidamada shisheeye, ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigiyeen awooddooda iyadoo howlgallo lagu guuleystay ka sameeyeen gobollada dalka. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa meelo fara badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay gacanta ku dhigeen shabakado iyagu abaabulaya qaraxyo. Howlgalladan ayaa sidoo kale lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wadaan saaxiibyaal, warkii aad kala socoteen janaal Kenel Baxiida Geeska, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkeenna. Idin xasuusinaa subscribe saarataan janaalkeenna, sidoo kalena saaxiibadiina ugu sii sheergareysaan baraha bulshada muuqaalkeenna. Ka ilaabin inaad like saarto muuqaalka,
kan kii sixiga saaxiibyaal inta ku kulmi doona waxaad kaga tegayaa sida ayay nabadgelyo.